madaxweyne Donald Trump ayaa wacad ku maray inuu amri doono ciidamada militariga si uu la tacaalaan dibadbaxayaasha rabshada watee ee la degay gobollo badan oo ka mid ah dalka Mareykanka. Trump ayaa sheegay inuu kumanaan askar u diyaarin doono wadooyinka caasimadda, wuxuuna ku hanjabay inuu geyn doono gobollo badan oo awoodin inay xakameeyaan xaaladdaasi. Hadalka Trump ayaa imanaya toddobaad kadib markii lagu dilay nin madow Mareykanka dhexdiisa, kaasi uu dilay nin askari oo cadaan ah kadib markii lagu cambaareeyay inuu ka aamusan yahay xasaradaasi siyaadaysa. Trump waxa uu khudbad uu kula hadlayay shacabka ka jeediya aqalka cad xilli ay booliisku dibadbaxayaasha banaanka ku sugan u adeegsanayay sunta dadka ilka ilmaysiisa. "Waxaan diyaariyay kumanaan iyo kumanaan ciidamo ah oo hubaysan, shaqaalaha militariga iyo saraakiisha hirgelinta shacabka si ay u joojiyaan bililiqaysiga, burburinta hantida iyo weerarka ka socda dalka," ayuu yiri Donald Trump. Waxa uu cambaareeyay rabshado ka dhacay Washington habeen sii horreysay, taasi uu ku qeexay inay tahay ceeb buuxda, wuxuuna ugu baaqay barasaabyada gobollada inay si degdeg ah ugu howlgalaan inay si awood leh ugu maamulaan wadooyinka dalka. Haddii magaalo amba gobol uu diiday inay qaataan tallaabooyinka lagama maarmaanka ee ah inay difaacaan noloshooda iyo hantida dadkooda, waxaan keeni doonaa militari Maraykan ah, waxaana si degdeg ah u xallin doonaa dhibaatooyinkan ilaa hadda socda. Xamdamursal Cabdullaahi, Star TV.